aan baarlamaanka maanta meesha ku shiray ee qaarne ahaa xabarta ninka qabaa adeera qaarne ay ahaayeen dad iska caadi aho waxa xataa iska miceysta iyagoo rabo xoogaa naga dhaaf yiraahda niyadana ka rabo boorisku kharis waa kuubigii maxamed cabdullaahi farmaajo ahaa ku day kadibna falcelinta arag horaan uga hadlay dowladda markii la doortay waxa yiri qofkii xusiistay qofkii gadaal iga soo biiray inuu celinayo waxa yiri waagaas intii fiicnaada farmaajo qabto laamiyadii ciidan dhisowgii mushaarkii stuudiyom dhisowga aheeday may dhaajiyaan hadday wax dhaajinaan intii xumeedoo dagaal iyo muddo kordhin aheeday maxay u koobiyeynaan iyo qaybta yareed oo argagixisada waa iska koobigii marka inta fiicanoo waxqabadkaba ama mushaar bixin ama meel dhisooba ama ciidan dhisooba ma koobiyaan intii xumeedee farmaajo ka koobiyaan faada isqariyey maad salaada isqariyey farmaajaa ku dayay oo doorashay inuu ku daran rabay baalkii muddo kordhin xasana ku dayay waa intii xumeed horaa u sheegaa qofkii aqlilana wuu ogyahay waa ogtihiinoo meeshaan kursigan waa layska wada sugaa dadka aqliga u saaxiibo ama dowladda ku jira ama bannaan ka jooga waxay yidhiheen dowladda soo socoto waxay ka bilaaban doontaa intaas in la yidhaahay kuma cadahay laakiin annaga aa ku darsanay in la yidhaahdo ma fiicno horey u dhacday dadka qaar aa yidhaaho waxaa la yidhi dooradu waa wada cuntaa laakiin afka in la tirtirtay isdheerta marka qolyahan iska qaylinay sida jeso iyo aamino baashi maama khadiije iyo waxwaa iyagu tuulo nuskeedii soomaaliya ka degan yihiin tuulada nuskeediina shabaabaa joogo meel deegaan oo laga soo doortay dadii deegaanka ma dambeeyo haddii 100 sano lagu daro xataa way iska rabaano daday matalaan iyo deegaani matalaan maba jiro mil adduunka inta ka dhiman haddii ilaa way iska rabaan kursi lagulama tartamo marka lasoo dooranayo qabiilo kale ergadooda soo doorata waa ogteen jowhar iyo beledweyne marka lagu kala dooranayo dadka jowhar iyo beledweyne degana codka soo siiya labadaas aanka meesha ka qaylinaysa dadna waa sida cabdiraxmaan cabdishakuur iyo mataqaanay ayagoo waxaa rabay xataa maceystaan waxay yidhaahno naga dhaafaata ka hor aan dagaal ku galne mid kale ma geli karna haddii lagu darna way iska rabaano nin wax loo badiyo horta ma diido kor waayaloo wada aqli maanta haddii wax lagu badiyo waad iska rabtaa intii birimidan adeerka ah uu imaalahaa in aad ugu joogto la badbadiyo way fiican tahay laakiin haddana waxay diidan yihiin hebelaa badiyayaan laydin dhihin ayagoo rabay maceystaan waxawaayan marka meeshaanu baarlamaanka meesha fadhiyey ee tirada badnaa qayb degaankooda awalo xor ahaa qaybna hadday xoraysatay qaybna mabala degaan qaybna weli waa laga haystaa suudka waa layskaga ekaay warkana waa layskaga ekaay wejigana waa layskaga ekaay laakiin waxyaala badana lagu kala duwnaa meesha waa la joogay anu waxaan dhihi lahaa soomaaliya maanta doorasho 3 sano ka dhiman tahay in lagu doodo uma baahne cabdiraxmaan cabdishakuur warkiisa qaybta ugu dambaysa ha la qaato tantuu rabaha ka lahaaday sidau yiriyaan u fasiraynaa qofku asoo dan siyaasadeed kale sida kale u dhihi karaa laakiin sida uu yiri marka loo fasiro wuxuu yiri 30 milyan aan qaadanaa sanadkii wax aan qabanayna ma jirto waa runtiis weli anu asoo gurcaali dhuusa mareeb jooga wax qabanayo oo xataa dhallinyaradii soo doorata xaflad u dhigaayo oo maalin qaada u sameyn ma arka waxaan qabanay malo wiriyo waa runtiis ina wax qabanaana laga rabaa wiriyo waa runtiis waxaa fiican marka in la yiraahdo maxaan qabanaa meelaha dhiman seen ku xoraynaa adeega caafimaadka iyo adeega dowladnimadii waxbarashada seen ku gaarsiinaa dowladda soo socotana intaasaan ugu darno muddo xileedku waa gaabay intaasaa lagu dara xasan sheekh wasaadkii jimcaha shalay hunguri intuu ka gaaray wuxuu yidhi xisbiyada badan waa dhib badan yihiinoo talyaaniga dhib ku qabo wuxuu diidan yahay in la wada qadeeyo xisbigu bataano warkiisa laga dhidhiminaya wuxuu yidhi laba xisbiya fiicano haddii xisbiyadu bataan baarlamaankii la kala qaadqaadana soomaaliya horta waxay ku fiicnaa lahaa in qadada la wada cuno haddaad tiraa laakiin kaligaan qadayna suurtagal maahano midaa kaa ciideyna ama degsigoo dabka saaranoo bakaa xadaa intaa ciirada soo dhaqaysa hunguriga xasan sheekh iska dhaafo inta u dhici kara waa dhacay 3 sanaan hadda weli u dhimano inuu gaaraa iyo inuu gaarin ilaahay baa yaqaano waxa waayen waaba xanuunsan yahaa lalahaa siyaad baraa lala diraraa soomaaliya mataqaanii laga ciiday haddii layska dhaafi lahaa 1 sanaa ka dhinnay intuu ilaahay u qoro waad ogtihiin laanjeeriya ku dhintay 1 sana bas haddii layska dhaafi lahaa filladu iskaga dhimalaha waqtigiisa ma dhaafeen ama isla laanjeeriyada soo booqasho ku tago ku dhimalaha waxaana marka ogeyn meelay gaaraan qalalaasi iyo dhib looma galo baarlamaanka soomaaliya ama ha ku daraan amiyinu ku darin khayaarka ayaga iska leh dadka qaar sida cabdiraxmaan odowaaye waxay yidhiheen annagu yaanu ku darsanno kuwa soo socda aanu ugu darno
هذا نوى ربانا وحسب قتلاه هاي ووجا كونه واسك خيلنا أنا وكدرينا وكدرينا يقولين وكدرينا نكده هاي والله هالك تقوله صومالي كده شبابك هاي استمتيكوا دتكي سياسوكو نسكوا أركان واسك خيلنا صومالي مركة واسك خيال كنول وأكتين شباب اللي رخ رحيل أكادية هذا نوى الله صاف السحر ربا وعيو يا بدنا شلل نمن معوس لا عيالش بيها نني كدل أنا بتسقط الشكت كده من نمك كده نتي سو جيدا نيرا أنا بسقط معنا وع النجا بخت جي خواريج كوا كنا ما كمان الحال وحرقوا حوري على ليري خواريج تنتي صو عيني وحيري أنا ليري هشيس كوا تكبح ضيا معوس لا أن الدش حمر نقول أحدش وين هل قرح جيسنا هل قرح هذا اللي جيسنا روا وما طلع كبد بادي ولا صو ذا ما كمان لو حليرا ما كنن كنا لجد لي أو دنيا رد عيالش بيها معوس لا أنا نقارنا واحد دولة هاي إنه معوس ليد نكلي نجد لين وين هل قرح حمر كوا أرسلنا كل عدة القرحة دونا ما نخانه لكن واحد أول بقرة حنا قد عافى إذا ما الدولة دهوب كقاط كو إرتري كو جر جر أنا ربنا لقولي شيء هيشيس أو قرحة كو مغيا موجي نبض له سجاي ما نين بجاج وده نين ودلي لا أنا قد دلني وإذا الدرجة كم تاع نين بوحي سين لود ديو أي كو في عنطة نين كأصول الله الله جراني شباب أنت عارف كيد دلي هذا عدو الشيء قطه بريلودي سي وشباب كو كل حيل على سنة شباب تنبني دلي ما نين كاسو waa 40 laamaal mariyad dhalinyarada soo leeyraado waa maasantiina ninka lacagta aruurinay ma dishay ninkaas waxa dilay nimankaas in leeyraha eed anaga dilna in leeyraha ma hayn marka Soomaaliya dulmiga iyo iska daba qufaca ha joojis waxa raba farriinta ugu dambeysay inaa u diro ciyaalka baraha bulshada ee Abargidir iyo Abgal ee colaada weeyay daarad ka shaqeeyo nimay waadinku Abgal iyo Abargidir hadla ee weey ka leexda daaradna ka leexda tuulooyinkiina soo xoreysta deegaankiina ka adkaada cidaad la dagaalaysay lama gaciina kula dagaala dad badan oo dadka aad sheegaysiin la dagaalsanay inaad ku soo dartaan oo kalsooni kuma qabtaan qabiilka aad tihiin iyo magaca aad leedihiin kalsooni intaad ku qabtaan dad kuma caay kartaan laakiin dad kale oo dagaalka ku jirin aad iskaga soo darsataan booso kala hadda live soo gala daarada wax ka sheega tuulada Misgaway oo ka soo jeeda 17,000 askari oo Soomaaliya la geeyay welina argagixisa looga tabarlaaya fiimilkiis iyo qabiilkiis oo dhan wada shabaab qabiilo qof iyo cod isku doorto laamiyal wax barasho oo maxkamad lana inuu la xifaaltamo raba anagu ahuyaa wadar kuleh anagu abgaala dhe ana ku tuusina warke iska saxniyo